السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوانيسا إذي الكيمبا ميل كستوات شوكتان دور قضب ومهيمة أيان برنامج كايدين كوهايا محاكا سوكورني حالدة دقالة علوس وكرنا عي مرينكا غزة يدو هالكا يكون دقالة مين كوحاها مقاومة فلسطينيين تأيو عيدك إسرائيل يدو لفيلة يو محكمة دا عالميقا إني سوصارتو قوانكي أي كاقادتي doodii dhex martay dhawaan South Africa iyo Israel ee lagu eedeeyay Israel inay xasuuq ka geysatay Gaza ayaa durbaba waxaa soo baxaya cabsi ay Israel ka qabto go'aankaas hadaba warbixinadaasi iyo kuwa kale oo ku saabsan badda cas iyo xootigi wixii ka soo kordhay ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa Israel wali way ku wareersan tahay sida ay wax u jiraan sheekada cajiibka leh ee laga diiwaangelinayo waxay tahay marka ay madaxda Israa'iil hadlaan oo ay yiraahdaan Gaza arinteeda meel baan ku xirnay waa soo afjarnay qaybo kamida qaybaha ay afkooda ka sheegaan ayaa markiiba Falastiiniyiintu wax la yaab leh ka sameeyaan adaba mas'uuliyiinka tirsan Israa'iil ayaa maanta waxay sheegeen waqooyiga Gaza in culayskii uu ka yaraaday oo Hamas tabarteedii ay baabi'iyeen hadda waxa kaliya u haray tahay dhinaca koonfurta خان يونس iyo meelahaas iyaguna ay soo afjari doonaan afkooda kama dhamaan markii ay sidaa yiraahdeen in waqooyiga Gaza maanta laga soo riday dhowr gantaal oo markaa lagu weeraray magaalooyin ay Israa'iiliyiintu joogaan iyadoo markiiba ay u ahayd fariin ah waxa ay sheegaysaan waa beentiin shacabkana been baa u sheegaysaan Hamasna lagama adkaanin mana ka adkaan kartaan hadda ayaan gantaalaydii ku duqaynaynaa markaas waxa isqabsaday siiriga digniinta oo meel walba wii warhalla kala cararooy lagu hayo markaas ay dadku yaaban yihiin waxay leeyihiin ruuxa kale waxay noo sheegayaan in waxa meesha ka jira wax isku dhow ma aha hadaba telefishinka Al Jazeera ayaa goor dhow wuxuu qoray warar degdeg ah oo ka imaanaya dhanka Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in kooxaha Falastiiniyiinta ah ay rideen koox ka tirsan gantaalo iyagoo ka riday dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza waxayna ku wajahnaayeen magaalooyin ay Israa'iiliyiintu degan yihiin wariyaha telefishinka Al Jazeera ayaa soo sheegaya in la maqlayo qaar ka mid ah magaalooyinka Israa'iil siiriga digniinta looga digayo dadka inay ka cararaan oo ay ka dhuuntaan gantaalaha meelaha sida aadka looga maqlay waxaa ka mid ah deegaanka ilaado Natiif Haxsara iyo gulaaf Gaza dhinaca waqooyi waxaana la sheegayaa in arrintani ay fariin u tahay mas'uuliyiinta Israa'iil ee iyagu sheegayay in waqooyiga Gaza awooddii Hamas ay wiiqeen marka halkaas waxaa leeyahay fariin ayaa halka ay Hamas ka direen oo ah wax awood oo aan leenahay oo la wiiqay ma leh waxaan awood u leenahay inaan meel kasta duqeyn karno marka hawshaas iyaduna halkaasay martay berito waa jimce waxaa la sugayaa go'aanka ugu horeeya ee maxkamaddu ay soo saarayso waa maxkamadda caalamiga ah maxkamadda caalamiga dhawaan waxaa dacwad u gudbiyay Koonfur Afrika waxaa lagu eedeeyay Israa'iil inay xasuuq ka geysatay Gaza hadaba marka Israa'iil waxay iyaduna u dirtay maxkamadda qareenno qareennadaas iyaguna waxay difaacayeen Israa'iil waxay lahaayeen waa been wax annaga aan galnay oo dembiyo dagaal ma jiraan oo maartay xasuuq ah ayay halkaa ka yiraahdeen marka go'aankii waxaa laga sugayay maxkamadda South Africa barnaamijkeegii shalan ku soo qaatay waxay dhahayn jimcaha ayaa go'aanku soo baxayaa marka hadda Israa'iil ayaa marka waxa leeyahay way ka walaacsan tahay go'aanka soo socda mar warbaahinteedu waxay leeyihiin go'aankaas qodobadiisa kuma jiri doonaan in Israa'iil ay xasuuq geysatay laakiin hadday ku jiraan maxaa dhacaya hadday ku jiraan South Africaanku waxay yiraahdeen haddii maxkamaddu ay hesho in Israa'iil ay samaysay dembiyo xasuuq ah waa in ay ku baaqdaa maxkamaddu degdeg Israa'iil inay dagaalka u joojiso hadaba marka Israa'iil waxay xubin ka tahay maxkamadda maxkamadda cid kastoo xubin ka ah amar haddii ay siiso waa inay fulisaa sida sharciga iyo qaanuunka caalamiga ku qoran uu yahay
هدي مركّة أي ديدانا ده مركّة قانون شرعي وحب متجران واي يونايتد نيشن يوحى يا قنصلت هاي إسرائيل متجرت واي مركّاس مركّة هذا مركّة ولاعي واس صوت ريا دور أنا موضوع مهم مركّة لقى قري عاوة إنه والول سنت هاي إسرائيل كأن كبريت صوبح الدورة مركّة وجوه الرئيس مركّة وحال لي هاي إسرائيل وحي فيليسا إن محكمة دو أي ديدي دونتو ومحكمة عدالة الدونك أرنتها كصابسا إن أي قلان إسرائيليين تو وحلي لادو حصو ودريد إن الجيستين وكالة دوراركا الرويترس وسوح جريسا أفايان كحكومة إسرائيل وحاو شاقي إن تلابيب أي فيليسو محكمة دو إن أي ديدي دونتو إذا مها أي كانان سود أفريكان كأي إن إسرائيل أي قشي حسوق جماعية إني كجي ستي مرين كجزا وحنا أوشي إني في الأيام بريتو أو جماعة قوان كاسي إنو نقون دورو مد إسرائيل مركا واحد باتا عن كل نقونين قوان كمحكمة دا كسو بحد دورا وأيو وحولي هاي وحنا في لينا إن محكمة دو أي مركا ليه دونتو إسرائيل وحسوق مجي سنين وأيه مركا waafayenka xukuumada Reuters uu rameeyay ayaa wuxuu leeyahay Brito waxaan filayna maxkamaddu inay diidi doonto in Israa'il ay xasuuq geysato waaye marka maxkamaddu inay diidi doonto macnaheedu maxa waaye anagay dhankeen ay soo jirsan doonta waaye eedeynta ay South Africa keentay waxba kama jiraan ay dhigi doonta ayay Israa'il isku qancinay laakiin taas ma shaqeynaysa caawa marka waxa shir haddeer aan idin la hadlayo u fadhiya golaha wasiirada Israa'il Netanyahu ayaa isugu yeeray wuxuu yiri Brito go'aanka sida aan rabna haduu noqdo waa okay oo leeyahay Israa'il waxa suuqa ma geysan laakiin hadii la yiraahdo Israa'il xasuuqay geysatay oo maaratay xasuuq wadareed waliba oo jamaaci ah waxay ka geysatay Gaza hadii la yiraahdo dhibaato nagu dhacayse maxaa ka yeelnaa wasiiradiyo go'aankeena macnaha hadii Brito xasuuqna lagu tiin bareeyo cid kasta oo mas'uul ka ahayd xasuuqaas way soo galeysaa maxkamaddu sideedaba horaan idin kugu sheegay laba u qaybsan tahay maxkamadda cadaaladda adduunka waa mid hadda dacwada haysa taas haday tiraado Israa'il xasuuqay geysatay haday tiraado iyadu maaratay janaa'i maaha oo macnaha dambiyada mid kale oo qaabilsanaa jirta oo isla magaalada hay ku taala oo liraado maxkamadda dembiyada adduunka liraada ayadana waa laba maxkamadood oo maaratay isku magaalo ku yaala marka tan markay soo tiraado xasuuqa ka dhacay halkaas waana inay Israa'il dagaalka joojisaa haday tiraado midaana ka adeeganeysa marka South Africaanki marka way soo qaadayaan faylki midda dembiyada dagaalka geynaya midda dembiyada dagaalka marka maxaa waa xasuuq iska ma dhaco keligiis dada geysta marka dada xasuuqa geysta maana xasuuq wuu iska dhacay xasuuq macquul ma xasuuqa dada amray dada madax ka ah dada hawsha waday marka waxa soo galaya madaxda Israa'il oo dhan marka Netanyahu midda uu ka walwalsan yahay caawa uu golihiisa wasiirada isugu wacay waxay tahay war hadii maxkamadda ay tiraahdo xasuuqa dhacay nimankan already way transferayaan way wareejinayaan faylki waxay geynayaan maxkamadda dembiyada dagaalka geynayaan maxkamadda dembiyada dagaalka haday geeyaan oo maxkamaddii hore soo xukuntay in meesha xasuuq ka dhacay iyadu way u fududahay xasuuqaas markuu dhacay ayaa madax ka ahaa Israa'il hebel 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 ya taliyalka ahaa hebel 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 nimankaadi hal soo xoro waa marka u fiirsada marka caawa kulankaas xasaasiga leeyihiin kullay wixii ay ka qaadan dooraan oo go'aan ah inay dhihi doonaan annagu maxkamadda nama qusayso wax noo imaa kara male iyo waxay dhihi doonaan iyaga u taala laakiin waxa halka ka muuqanaya leeyahay go'aankaas Brito soo bixi doona inuu walaac fara badan iyo cabsi fara badan ku hayo madaxda Israa'il waayay qaybtaas marka halkaas aan kaga gudbaynaa wixii Brito soo kordha waa arki doonaa qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena ayaan soo gaarnay dagaalo culus ayaa galabta waxay ka dhaceen magaalada Gaza haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya ku saabsan dagaalkaas haddaba kooxda Kataib ul-Qassam ayaa war goor dhow ay soo saareen
waxay sheegeen in saacadihii la soo dhaafay dagaal culus oo ay la galeen Israa'iiliyiinta ay markaa dhibaato ugu geysteen. Waxay sheegeen Al-Qassam inay bartilmaameedsadeen laba taangi oo Israa'iil ay leedahay galbeedka xaafadda la yidhaahdo Khan Yunis, halkaa oo ay sheegeen dagaallo culus inay ka dhaceen. Kooxda Kataa'ib Al-Qassam ayaa sheegtay inay bartilmaameedsatay laba taangi oo nooca loo yaqaano Mirkava ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waxayna ku garaaceen taangiyadaas oo ay ku gubeen gantaalka la yidhaahdo Al-Yasin 105, dagaal culus oo ka dhacay galbeedka Khan Yunis, koonfurta marinka Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa wariyaha telefishinka Al Jazeera uu sheegayaa in iskahorimaadyo culus oo la isku isticmaalayo hubka noocyadiisa kala duwan uu ka soconayo galbeedka Khan Yunis, halkaasoo la sheegay maalmihii lasoo dhaafay in Israa'iil ay dagaal culus ay ku haysay. Waayahay marka dagaalkaas wuu socdaa, nagtaa laysku hayaa. Haddaba kooxda la yidhaahdo Saraaya Al-Qudus ayaa waxay soo dhigtay video ay ku burburinayso dhowr taangi oo ay leeyihiin Israa'iiliyiinta dagaalada ka soconaya marinka Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba videogaas waxaynu linkigiisa soo dhigaynaa luuqi, halkaasaan kusoo ziyaaranaynaa haddii Alla idmo. Ziyaaradaas ayaa caawa jirta, inkastoo ziyaaro ballaaran aysan ahayn, laakiin halkaasaan booqan doonaa. Waa soo ziyaaraysanaynaa, ma aha Kataa'ib Al-Qassam, ma aha waa kooxda la yidhaahdo Saraaya Al-Qudus. Labadoodu waa mataano waxaa weyn, kooxda Kataa'ib Al-Qassam Abu Cubayde iyo raggooda weyn qoladan kale, laakiin waa qolo kale oo la yidhaahdo Saraaya Al-Qudus. Iyaguna waxa waaye jabhadda la yidhaahdo Jihaadu Al-Islaami, garabkooda militariga waaye. Marka iyaguna waxay leeyihiin caawa annagaana loo faysteenaa maanta, Al-Qassam way nasanaysaa, annagoo nagta ku hayno taangiyada ayaan maaragtay dadka ziyaaradaas marka waxay soo booqanayaan Saraaya Al-Qudus. Haddaba waa soo booqanaynaa ziyaarada, kadibna waa isku soo noqonaynaa, waa kala war qaadanaynaa sidii caadada noo ahayd. Haddaba barnaamijkii waa naga intaa, wixii fariimaha soo qora intaan mar kale kulmayno haddii Alla idmo. Nabadgelyo.